maamulka Puntland ayaa si weyn u soo dhaweeyay in madaxweynaha maamulka goboleedka Jubbaland Axmed Madobe isaga baxo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa ku amaanay Axmed Madobe inuu diiday ka qayb noqoshada waxa ugu yeeray talaxumida hoggaanka dowladda federaalka. Axmed Madobe markuu laba maalmood soo hor fariistay waxaa lagu yiri annaga muddo kordhin ku siineynaa ee dastuurka Jubbaland iska tuur, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in qorshaha ay waddo dowladda federaalka aan dalka lagu gaarsiin karin doorasho qofiicada xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in loo laabto doorasho dadban. Xasan Sheekh wuxuu yiri dowlad goboleedyada aan muddo kordhin idin siino, wuxuuna tuuray dastuurkii isku haya dalka, haddana wuxuu rabaa inuu tuuro dastuurkii ay lahaayeen dowlad goboleedyada, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka warfaafinta Puntland. Madaxweynaha Jubbaland oo ka biyo diiday sida ay wax u waddo fila Soomaaliya ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, waxaana durbada tallaabadan ku ammaantay maamulka Puntland oo iyada kol hore kala furteen dowladda dhexe. Si kastaba, shirka golaha wadatashiga qaran oo wajahaya fashil culus ayaa haatan waxaa socda qorshe la doonayo in go'aano looga soo saaro iyadoo uu ka maqan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, una hore uga maqnaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dagaab Store iyo Play Store abka dahab balaas. Internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.